aan dibka farana adduunka dhan iskala gooyo ilaahay maarta inaga bixiyo aamiin muraadka aan u socnana ilaahay subxaana qaadirka ha noo saxlo soomaaliya waxay idhaahday waa isla qanaacayna maaha amaana maaha annaga waa isdhalnay waa la dhalanay dagoodiyo waa abti iyo aysi dagoodiyo laba nin dhuunbuu dhalay waad ogtihiin wuxuu dhalay waa qumahadla iyo fardaanow fardaanow ma farcamin waqimahadla farcamay wuxuu dhalay geeliblo iyo midmaal in la xirma xira geeliblo iyo midmaal meeshay ku hereen waxaa farcamay xirma xira xirma xiray wuxuu dhalay inuu dhaa yuusuf yaabeen loobara iyo wala jeclo oo dhaa cabdillo ilmo loobara waxaa la dhahaa saddexda ilmo loobara waa baydisla cabaad waaqa iyo afrisha yuusuf yaabeenaa farcamay yuusuf yaabeen wuxuu dhalay nin la dhahaa maxay ahayd gaabow iyo idris iyo raqa ayaa dhalay ilmo gaabo waa taqaaniin raqa iyo idris way hareen ilmo gaabo waa taqaaniin waa jibraa'iil waa maxay ahayd dumaal waa aadan yar waa maxay ahayd waa yabar soomaaha yabar waa taqaaniin ilmo sheegaya waxaa waaye fay iyo mantaan saddexda ilmo mantaan iyo maxay ahayd nin la dhahaa reeroo camir reeroo camir waxaa loo marayaa fay laakiin waa yabar ma fahamteen midmaal waxaas ka imaas u badan yahay daaq iyo deegaanba wajeer west mataay mise maaha mantaan iyo midmaal waa abti iyo aysi ma fahamteen waxa ka taaganna waan ognahay annagana waxa waana soo gashay waa isdhallay waa la dhalanay ilaahay baa tala keenaya ma fahamteen ilaahay dhagaystayaaha ilaahay baa tala keenaya maxamedtalamahaya siyaadna axmed laan tala mahaya cabdikadir laan tala mahaya ma fahamteen ilaahay baa tala keeni haddii nagu tashanana alxamdulilah diyaar haddaana la qabsadana diyaar saasaad ogaanaysiin inala qaadaan rabnaa inala qaadaan rabnaa mana qaadeen siyaad ma qaadeen annagoo og haddii ilaahay yidhaahda annagoo og inaa tashanaya nagula tashanaya in ku tashanayn ma fahamteen saasaad ogaanaysiin reenabtiyoo maslaxa lilaahi an allaana siiya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaaman tihiin waad soo dhaweyseen maadaas mudan tihiin waxaan idiin sheegaynaa weli raasiyaad cabdillah cabdallaahi oo ka imaaday ameerika wajeer ku dhashay waraal astihii wada dhalannay wada dhasheen ayaa wadnaa beeshi dagoodiyow beeshi ay juuraanoo ogaadeen ree wajeerow ninkaa waxaan rabnaa gacanta aan nahayna gacanteedkaanala qabatiin gacanta aan nahayna gacanteedanala qabatiin waxaana filaynaa geela markii lagu daysanaa ritiga ritiga qoortaa loo doontaa haddaa riti qoor lagu dayin waa walax qoor xumaa dhalaa ninkaa waa qoorta ree wajeer waxaan filaynaa isbedel weynaas keeni doono cidi ree abinaas ka dhasheen waxaanu malaynaa wax badan oo badan oo badan oo la xisaabi karin ayaa dad soo dhisnay maanta waxaan rabnaa inaan ducoyna cirka rooba ilaahay ugu barinna cudurka ilaahay naga qaada kii la mahadinaay oo la mahadi inaas ilahay na wariyaan rabnaa waxaa la yidhi nin walaal qabaa wax walba hela oo rixayna saan ka daraana wala soo dhawey meeshaana maanta toosha waxaana maraynaa siyaad kii naafici doona inaasi kii naafici doona waddan dheeraas ka imaaday waddankeenna markaas imaaday midigii madax u salaamo noqsaday in wax ka qaban kara markaad mutusaa soo horkacnay yaa ku soo horkacnay reewajeeraan ku soo horkacnay inaad nala qabatiin waxaan iska hadlay waadna ka hadli doonaa in aan qabiil u shaqaynin oo qabiilka mooda waddanka wajeer ku yaamidayn doono markaa waraysan oo qaan noo dhig noo gidi noo raan waxaan aragnay inaad naafici doono waxaa ka weyn ilaahay tii askeena ilaahay haddaad u qori waa soo gala haddaa ilaahay u qorin soo ma galaan markaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo isku mahadsantiin in inaad gacanta nala qabatiin sayid cabdil cabdallaahi wajeerinpo maliskiya ma maqlaysaan ree wajeero waad mahadsantihiin tol jaraatihiin waxaan rabaa inaan idiskii sheego aan isbaranno aan wada hadalno aan isdhagaysanno wixii danteenna oo khayrka aan ka wada hadalno soo maaha hadda iyo dan wajeer wakhti badan ayay u baahnayd
hoggaan isku duubo oo dadka isu keeno oo talka reewajeer taariikhiyana qabiil isu kala saarin in la kala geeyeen soddonkii sane la soo dhaafay inaan dabatirnaan rabnaa. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ininka tashada yaalladiin tashanin. Ma maqlaysaan? Ininka tashada kurahiina ku tashada qiimo u yaala ininka istixgeliya yaalladiin tashan. May maqasheen? May maqasheen? Qabiil yaalladiin kala sheegin. Qabiil waa shaar lasoo xirto wey shaar. Shaar ladiin soo xiran. Ilaahay wuxuu yidhi qabiilka litacaarafuu in isku barto laakiin in isku kala saara maaha. Ma maqlaysaan? In isku kala saara maaha. Magaaladan iyo waddankan iyo dhulkan iyo kaantigan wajeer hadduu inoo hagaago wuu noo wada hagaagi soo maaha. Hadduu naga hallaabana soo nagama wada hallaabin. Abaarta ma qabiil bay raadsataa? Gaajada maaha ma qabiil bay raadsataa? Biyaha abaarta ma qabiil bay raadsataa? Daan yaa lisu sheegin aniga itaan iin imaado hebelaa xun idin ma dhahayo. Ma maqlaysaan? Asnigu caytamana iguma yaallo. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Annaga muslimiin baan nahay, muslimiin ka dad dad soomaaliyeed baan nahay. Inta wajeel degen magaaladan la mahdilay oo ilaa todobaatameeyadii soomaalida may dirsanaysay oo heesaha soomaaliyeed wajeel loogu heesi jiray sida loo galay ha laga bedelo. Maismaqlaynaa? Sida loo galay ha laga bedelo. Maismaqlaynaa? Adiga yaalinindhihin waa nin yar kontan baa ku socdaa dhallinyaraha oo wax bartay oo isdiyaariyey oo inuu cadaaladnimo idin kugu shaqeeyo isu soo saare ayaanah. Ma maqlaysaan? Qabaa'ilada degan halka kunyi isa soo saara weliba dhallinyaradiina kaambeynkan ka soo qaybgala kaambeyn ininka ha leedihiin ayuu noqon doonaa. Aniga idinma kala saaray. Ma maqlaysaan? Waxaan rabaa haddaadi doorataan dhegaysta haddaadi doorataan oo ilaahay inuu calfo waxaan way adag tahay shaqadan way adag tahay mana dhowo laakiin dadka tolka wajeer aniga idinkama dhuumanayo danaad doorataan oo shan sano kadib aad aragtaan soo maaha soo maaha. Waxaan rabnaa gaabanaha inuu masaajidyada wajeer kusoo tukado jimcada. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Gaabanaha la doorto waa inuu wajeer dumarkeeda iyo dhallinyaradeeda la kulmo. Dad baa la dooran shan afar sano kadib shan sano kadib bay soo laabanayan. Meeshii aan ku joojinay aan ka bilaabayna ilaa maqlaysaan? Waxaase ka dhegaysanina. Ma maqlaysaan? Qabiil intii liin soo sheego lidinku soo qufulo yaa lidinku adeegsan. Ma maqlaysaan? Waxaad dhahaysaan tii hore aaway tii ka horeysay aaway. Ma maqlaysaan? Waxaa la rabaa ninkii la doortay inuu meeradiisa ku dhuumano jimcooyinka wajeer u yimaado dhallinyarada uma kulmo. War wajeer waxay ahayd magaalo soomaali u tirsan. Maxaa ku dhacay? Aan isbahdilin shaqadan ha la xoojiyo. Ma maqlaysaan? Kaambeykan wuu adkaan doonaa lacagay badan baa lidku firin doonaa qabiilaa lin soo adeegsan doonaa. Ha ka dhegaysanina. Waxaan rabnaa qof shalo laga qabto oo noo adeego ayaan rabnaa. May maqasheen wajeero? May maqasheen? May maqasheen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.